soo dhawaada daawadayaal dowladda etoobiya ayaa mar kale wacad ku martay inay ka rumayn doonto damaceeda ku aadan in etoobiya the ay hesho bad war qoraal ah oo lagu baahiyey bogga ciidanka gaashaandhiga ee itoobiya ayaa lagu yidhi ciidankeennu waxa ay mar walba heegan u yihiin xaqiijinta guulaha dalka saaxiibka aandariska nahay ee somalilan waxa aan kula heshiinay in aan helno irid badeed iyo saldhiga ciidanka badda ah oo somalilanna faa-ido u leh ayaa lagu yira qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka gaashaandhigga ee etoobiya halkan waxaa laga fahmi karaa in etoobiya weli ay ku adkaysanayso heshiiskii ay la gashay madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi islamarkaana ay doonayso in xog ay ku qaadato ama ay ku heesho badda soomaaliya iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu shalay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha puntlan ka sheegay in itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi kadib wada hadal ay la geli doonaan islamarkaana badda soomaaliya cidna aysan bixin karin madaxweyne xasan sheekh waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay wadahadal laakiin marka hore etoobiya ayuu shuruud ku xiray inay ka laabato heshiiskaasi sharci darada ah dhinaca kale ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed dhinaciisa mar uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka golaha dhexe ee xisbiga barwaaqo waxa uu ka hadlay qodobo muhiima iyo sidoo kale xiisada u dhexayso soomaaliya iyo itoobiya waxyaabo badan ayuu ku nuxnuxsaday abiy axmed waxa uu tilmaamay in dowladdiisa aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan dowladda soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in etoobiya sanadihii lasoo dhaafay ay dhiigga u shubeen shacabka iyo dowladda soomaaliya isla markaana aysan mudnayn sida loola dhaqmay waxaa kaleo uu tilmaamay in wadamo badan ay ka faa'iideysanayaan xiisada udhexaysa labada dal waxaa hadaladiisa ka mid ahaa in uu yihi in etoobiya ay diyaar u tahay inay si nabadgelyo ah ku qaadato ama ay ku hesho badda soomaaliya qodobo dhowr ah ayuu ka hadlay waxaana qodobadaasi ka mid a waxa uu yiri socdaalkana diblomaasiyadeed ee socda waxa uu diirada saarayaa sharafta iyo dheefta labo soomaaliya waa walaal iyo jaar itoobiya marka loo eego cid kasta tobankii sano ee lasoo dhaafay kumanaan itoobiyaana oo ku sugan soomaaliya ayaa naftooda u huray sidii ay nabadda soomaaliya u ilaalin lahaayeen seddex adduunyada ma jiro wadan ka mid a kuwa bixiyey intay etoobiya bixisay waxaa jira farqi udhexeeya kufaanista caawin iyo tegitaanka iyo dhimashada afar itoobiya gebi ahaanba ma rabto in ay la dagaalanto shacabka iyo dowladda soomaaliya shan dowladda hadda ka jirta itoobiya ma ahan dowlad lagu xanto inay kasoo horjeedo midnimada dalka soomaaliya markii ugu horreysay taarikhda itoobiya waa dowladdii ka shaqeysay inay soomaalida mideyso taasi oo aan afka baarkiisa ahayn balse ficil ah lix waxaan ka shaqeynay sidii ay u midoobi lahaayeen soomaalidu annaga oo isku daynay in aanu isku keenno madaxweynihii hore farmaajo iyo biixi isku iskuna keennay oo wada heshiinay annaga oo aan ujeeddo kale ka lahayn todobo damaca ah in soomaaliya laga dhigo meel colaadeed ayaa ka yimaada xoogag badan balse annagu waxaan caalamka tusnay in codsigaygii jilitaanka aces baddacas uu sharci yahay adduunka oo dhan ayaa fahamsan laakiin haddana rabitaankeenu waa un inaanu acces u helno badda sideed markii etoobiya wax laga rabo dhib ma lahan laakiin markay etoobiya wax rabto waa ceeb diblomaasiyaddeenu waa sidaasi oo kale haddase way isbeddelaysaa qodobka ugu dambeeyana waxa uu ku yidhi inkasta oo aan u malaynaynin in ay dhibaato naga dhexayso soomaaliya haddana waxaa loo baahan yahay in si degan oo hufan loo maareeyo si aan gacan shisheeye uga dhex faa'iideysan oo aan colaad looga dhex abuurin shacabka dhexdooda qodobadaas ayuu abiy axmed ka sheegay golaha dhexe ee xisbiga barwaaqo waxa uuna sheegay in diyaar uu u yahay in wadahadal lagu dhameeyo xiisada hadda taagan caalamka waxa uu ku baaqayaa in la xaliyo xiisada u dhexeysa soomaaliya y etoobiya isla markaana wax walba laga heshiiyo madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh marna ma diidana in uu la kulmo abiy axmed laakiin waxa uu shuruud ku xidhay in marka hore abiy uu ka laabto heshiiskaasi sharci darada ah ee uu la saxiixday madaxweyneha somalilan muuse biixi cabdi madaxweyne xasan sheekh mar uu shalay khudbad ka jeediyey caleemasaarka madaxweynaha puntland saciid deni waxa uu ku nuxnuxsaday in badda soomaaliya aan cidna bixin karin lana qaadan karin isagoo intaasi raaciyey in etoobiya ay la mid tahay waddamo badan oo adduunka ku yaalla kuwaasi oo aan bad lahayn haddana aanan kusoo xadgudbin mada banaanada soomaaliya waxa uu sheegay ina madaxweynaha ma inay jiraan marka caalamka laga soo tago wadamo deris la ah soomaaliya oo aan bad lahayn sida uganda iyo kenya oo uu tilmaamay inaysan bad lahayn marnana aysan kusoo xadgudbin madax bannaanyada soomaaliya amaba aysan ku qabsan baddeeda dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh waxauu isla khudbaddiisa shalay ku yidhi in soomaaliya ay tahay inay etoobiya ku qabsato dhul laakiin aysan ahayn in iyada ay ku qabsato taasi oo uu kala jeedo in etoobiya hadda ay haysato dhul soomaali waxaana la yidhaahdaa soomaali galbeed amaba dawladeegaanka soomaalida oo etoobiya hadda hoostaga amaba ka tirsan haddana waxa uu sheegay madaxweynuhu in etoobiya aan lagu qabsan dhulkaasi laakiin iyada ay dulmi kala waddo hore waxaa u jirtay warar kale oo sheegaya in itoobiya ay qorsheynayso inay qaadato dhulka somalilan taasina ay dowladda soomaaliya ka hortegeyso xiisada labada dal ayaa degan muddooyinkii lasoo dhaafay waxyaabo badan ayaa ama dadaalo badan ayaana socda oo xiisada lagu qaboojinayo iyadoo ay xusid mudan tahay in safiirkii itoobiya ee soomaaliya mukhtaar maxamed waare uu isna dhankiisa shalay weerar ku qaaday dowladda soomaaliya iyo shacabkeeda waxa uuna soomaaliya ku tilmaamay dal fashilmay madaxdeedana aysan go-aan gaari karin sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee dalka isaga oo suurad xumeeyey kuna tilmaamay meel halis ah oo aan lagu noolaan karin kana cabsadaan dadka diblomaasiyiinta ah hadalkaasi gefka ah kadib safiirka etoobiya ee soomaaliya war qoraal uu soo saaray twitter-ka waxa uu ku yidhi ama uu ku sheegay in hadalkiisa si xun loo bedelay ama loo fasiray baraha bulshadana lagu faafiyey waxyaabo badan uusan isaga sheegin etoobiya marna waxa ay leedahay xoog ayaan ku qaadanaynaa badda soomaaliya marna waxay leedahay wada hadal iyo nabadgelyo ayaan doonaynaa tanina dad badan ayaa ku jahwareeray waxyaabaa kusoo kordhay xiisada labada dal halkan ayaad kala soco doontaa somaal taarih badan waaysoo martayaa jirtaa aada hallo xisaabtamo hana laysu imaado madaxda gobollada siibaa maxay ahayd gobolkan iyo gobolada kale central governmentka dadkii horeoo xilka soo wada qabto hadda meeshan wada joogo dhibkaas ha laga hortaga waxbadan baan ogahay aniga oonan la ogeen idinka waxbadan baan ogahay waxaan ogahay hadda ka hore in la keena hindisa la leeyahay soomaaliya labaha loo qaybiya qaybna hala raacaya kenya qaybna hala raacaya etoobiya oo waliba ay diyaar u ahayen lmwadanka in lala wareegaa la rabaa meeshana waxaa iga muuqataa fudeed baa iga muuqdaa mujtamaca guud in la kiciyo ciidamada mayd xaaldegdeg la geliyo hawada laga xiro dhegeystawaxbaanidiin sheegi ciidamada ajnabiga onagu jiraan oo wadanka ka imaadeen la yska saaro haddaad go'aanno adag soomaaliyeed qaadan weydo meel aanan laga gaari karinbaa hadha loo dooni doonaa lafta gareen kheer allaha siyaa wuxuu yidhi aniga la haystaan ahay waad i maqlaysaan soomaa ma baahni bu yidhi jaajuus in la ii soo dira albaabka la ii fadhiyaa